ma ahayn shir ay ku wada hadlayeen dawladda federaalka wafdi ka socda iyo dawladda Puntland laakiin wuxuu ahaa shir weyn wada tashi oo Puntland ay lahaayeen dadka ka soo qayb galayna ma jirin cid si gaar ah loogu casumay in ayadu qorshayaal iyo ajendayaal ay leedahay ay keento laakiin waxay ahaayeen haday tahay golayaasha Puntland haday tahay siyaasiinta Puntland haday tahay waxgaradka haday tahay simada haday tahay mudanayaasheena ku matala golayaasha dawladda dhexe in dad u yimid reer Puntland oo u yimid inay danahooda iyo danaha Soomaaliya kala dhexeeya ay ka arimiyaan shirkiisan jiray ee ku qabtay halkan waxa runta gudoomiyaha arrimaha gudaha ku leedahay gudaha Hargeysa Maxamed Kaahin Axmed wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland oo hareer fadhiyeen wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka ee Soomaaliland Maxamed Haaji Aadan wasiirku xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Muuse Ibrahim Salab gudoomiyaha gobolka Muradajac Jaam Haaji Axmed Mayr ku xigeenka caasimadda Hargeysa Abdaxis Agweyne sidoo kale talii xigeenka ciidanka booliska Soomaaliland Sareeyuhu Guuto Cabdi Xasan ayaa waxa uu markii ugu horeeyay xukuumadda Soomaaliland shaacisay in talaabo sharci ah waafaqsan laga qaadi doono ganacsatada iyo sidoo kale tukaamada qiimaha wax ka bedela inta lagu guda jiro saameynta xilligan dunidu cabsida ka qabto ee cudurka coronavirus marinaya waa xanuunkani cid gaar ah ma calaamadsana cid walba uu calaamadsan ganacsatadu maanta iyagoo aad iyo aad u mahadsan waxa ay sheegeen macluumaadka ganacsigu inaanu jirin qashin la'aan waa laba inaan raashinka qiimo koror ku kordhayna aanu jirin waa saddex cidii raashinka qaali garaysa in ay ganacsatada iyo rugta ganacsigu dawladda kala shaqeynayaan sidii dadka talaabo looga qaadi lahaa maanta oo kale waa qaran hawl culus ku jira oo inuu adduunyada la wadaagno marka ugu horeysa qofka ummadda raashinka rag waxa la sheegayaa inay raashinkii urursanayaan oo istoodha gaara dhiganayaan waxa la leeyahay qaar raashinkii way kicinayaan jaraa'idka maanta qaar baa qoray waanu haynaa waa la keeni doonaa meeshii xogta ka helayna waa la keeni doonaa oo ay sheegayaan oo ay leeyihiin raashinkii gadbada bariiska ah oo cagacagaynaysa $50 ciidanka biliiska ciidamada kale ee nabadgelyada ee qaranka gudoomiyeyaasha meyarada xildhibaanada degmooyinka meyarada degmooyinka aan xildhibaanada laga dooran inay si joogta ah ula socdaan ganacsatada dukaamada bakhaarleyda qiimaha raashinka lagu iibinayo cid allaale iyo ciddii maxaan ku dhahdaayee lagu arko in ay sicirkii kicinayaan in talaabo laga qaado in sharciga la hortaago in ganacsigooda la xidho bulshada reer Soomaaliland waxaan ku wargelinaynaa had iyo jeer waxyaalo fara badan bay bulshadu iyagu mas-uul ka yihiin waxay mas-uul ka yihiin ninkii gadbada bariiska aad daqiiqada ah maxaan ku dhahdaayey bakhaarada waaweyn $15 $20 ama qiimo kasta joogta ka soo siistay inuu markuu bakhaarka keeno ama dukaanka keeno uu laba jibaar ku iibiyo ilaahayna doorkan wuu ku cuno qabataynaya ummaddana maxaan ku dhahdaayey dembiga ay ku galeen waa laga goynaya dawladduna way raacaysaa oo way talaabo ka qaadaysaa sharciga la horgeynaya lama ogolaanayo dadka Soomaaliland ee heerkeena dhaqaaluhu halku jooga aynu garanayno ee 90% dayarta u badan ee 30-40 barakaca ah ninka maanta raashinka ku ciqaaba ilaahay ifkana wuu ku ciqaabayaa aakhirana wuu ku ciqaabayaa ganacsigana de quraanka ilaahay wuu ku sheegay axaadiistii rasuulka wuu ku sheegay
waxa inu qofku macaash loo ogol yahay maantana waa maalintii umada loo naxariisanayay dad ba maanta naga soo caawinaya hay'adda bin Salman raashin farabadan bay qaybinaysa oo maxaa ku dhahday dalka loo qaybinaya iyadoo dad farabadan ay ka naxayaan oo inaga caawinayaan inaynu inaku iska qaabnana laynaga garaysan maayo jirku waxa uu sidoo kale amar siiyay dhammaanba mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo ee deegaanada kala duwan ee Soomaaliland in dhankooda si aad ah uga shaqeeyaan ilaalinta nadaafadda si ay uga taxadiraan cabsida laga qabo cudurka coronavirus waxaan farayaa dhammaan meeyarada iyo golayaasha deegaanka ee dalkan in ay ololaan nadaafadeed labada usbuuc ee soo socda ay sameeyaan barashaabada gobolladuna ay ku kontaroolaan degmadii nadaafadda ka shaqeyn weydana aynu tallaabo ka qaadno heer mas-uuliyiintooda shaqada leh guddiyada leh kambaniyada dowladaha hoose qaarkood ay heshiiska kula galeen nadaafadda ee xaafadda u qaabilsan ama degmada waxaan faraynaa in ay hawshooda qabtaan meeradana waxaan farayaa in kambanigii hawshiisa kasoo bixi waaya in maxaan ku dhahday qandaraaska laga qaado shaqadana laga joojiyo laga bilaabo wiigana kormeer baa lagu marayaa guddiyada nabadgelyada ee gobolladu kormeer bay ku marayaan guddiyada heer qaran kormeer bay ku marayaan waxaynu goorka isugu wada tegaynaa haddii alla yidhaahdo inaynu gudageen dagaal hor la galo xanuunka iska caabino dhawaaqa wasiirka ayaa kusoo beegmay iyadoo saacadii laga soo gudbay qaybo ka mid a shacbiga ku dhaqan deegaanada Soomaaliland gaar ahaan magaalada caasimada Hargeysa ay walaac xoogan ka qabeen saameynta cudurka coronavirus uu ku yeelan karo dhaqaalaha dhanka miciishada iyo sidoo kale isku gudbinta miciishadaasi ee Soomaaliland soo gaadha ayaynu ka talinaynaa oo mar haddaana inoo naxaynin inakuna waa inaynu iska qabanaa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa rugta ganacsiga iyo maxaan ku dhahdayay ganacsatada dalka labadii shirarka ay la galeen golaha wasiirada iyo maanta shirka iyaga oo gaar ah oo ganacsata ah oo rugtoodii ganacsiga watana ay maxaan ku dhahdayay ka galeen xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland uu saaka shir guddoomiye ee guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax waxaa saaka xildhibaanadaasi loo qaybiyey xeerka kufsiga xeerkan oo wax ka bedelaya kaabis lagu soo sameeyay waxaana ugu horeyn halkaasi qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Faarax Qabille iyo xildhibaan Xaamud oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa aragtidooda ka dhiibtay ku aadan xeerkani waxaana hadalladoodii ka mid ahaa xeerka wax ka bedelka iyo kaabada lagu soo sameeyey ee golaha wakiilada ka baxay xeer number 78/2018 ee ahaa xeerkii kahortaga kufsiga ama la dagaalanka kufsiga iyo xadgudubyada la xidhiidha wax lagu soo bedelay oo kaabadii wax ka bedel lagu sameeyey xeerkii oo dhammaystiran markaanu aragno xeer wax ka bedelay kaabid lagu soo sameeyey waxaanu naqaanaa sifo sharciya oo xeerasaadka golaha iyo shuruucda dalkuba ay dhigayaan in wax ka bedelkii kaabidda loo soo sameeyo taasoo ah in qodobka wax laga bedelay la soo caddeeyo qodobka lagu bedelayna ay caddahay kan loo qabo aad bay ayay Soomaaliland ku baahan tahay waana dhacdooyinka sida joogtada miyiga magaalada uga dhaca xeerka xakamayntiisu muddo uu macnaha laalaado inaanu inagu samayn ee uu si dhaqsaa golaha uga baxo ayaanu soo jirinay wasalaamu calaykum asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh gudoomiye xildhibaanada saxaafadda kaaliyaasha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh gudoomiye aad baad umahadsan tahay waxaan horta aad iyo aad aan u taageersanahay
xildhibaan ibraahim mahdi intii aan odhan lahaaba marka uu yidhi waxa aan marka ugu horeysaba aan is hortaagaya magaca xeerkii hore laynoo keenay wuxuu ahaa kufsi kan waxaa ku soo biiray siinada iyo xadgudubyada kale ee la xidhiidha xeerka kufsigu iyo zinadu waa kala gaar shareecada islaamka waa ku kala gaar shuruucdan kale ee baarlamaanku sameeyaanna waa ku kala gaar zinadu waa laba qof oo iyagu isdoortay inay zinaystaan xukun gooni ayay shareecada ka leeyihiin kufsigu waxa weeyaan qof la khasbay wey qof la khasbay oo weliba isaguna laba siyaad buu si kala kacaya haddii uu kufsigu yahay baqdin uu ku yimaado oo hub qofkii loola soo baxo oo qofkii dabeetana baqo oo uu isdhiibo wuxuu noqonayaa islaamka diinta waxaa la yidhahdo muxaarib buu noqonayaa muxaaribkuna diinta waxay ka qabtaa inamaa jazaa'u aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu yufsiduuna fi lard an yuqataluu abaalkooda wuxuu yahay in la dilo an yuqataluu aw yusallabu ama la takhlo sidan kristaanku ay yidhahdo nabi ciise loo takhlay aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin ama gacmaha iyo lugahaba laga jaro aw yunfau min alard iyo la musaafuriyo waa xukun aada u adag weeya waa muxaaribuu noqonaya hadduu hub la soo baxo haddaan hub la soo bixin laakiin sida kale uu dawa xoranaado markaa wuu ka sahlanaanayaa kii kale oo kale markaa labadaas ismaba raaci karaan zina iyo kufsi isma raaci karaan ugu dambeyn guddoomiyaha golaha wakiilada somaliland baashe maxamed faarax ayaa sheegay in xeerkani ay guddi u saarayaan waxaana xildhibaanada kalena lagu wargeliyeen xeerkan ay soo akhristaan waxaana hadalladiisii ka mid ahaa soo akhriya waayo xeer guddida waxay haysatay hadda toban casho haysatay markaa guddi baan u saarayaa arra komitiya guddidaasaan soo magacaabanaa markaa fadhigana waynoo xidhaya waynoo berito